سيي لهدانكي نكو يدي ندي سيي هي لباتك جو نور ما نور ناي لهدي سا نور ما ليبر ناي marka ugu horeysa waxaan leeyahay wasiir dr Fawzio Abikar Nur wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ku soo dhawow magaalada Minneapolis gobolka Minnesota sharaf bay ii tahay in aan xaflad lagu soo dhaweynayo aan daadihiyo waana ku faraxsanahay waxa la yiri waxaan bisinka loo qaban baraka male barnaamijkeena aydaha quraanka kariimka qowlka ee baa ayaan ku furanayna waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysataan ila soo dhaweysaan haaji abdi wahab oo gure waayadaha quraanka kariimka ino akhri laqad jaakum rasuulun min anfusikum azizun alayhi ma atub harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم adiyad buu ma sii hay engineer farsamayaqaan hogamiye jibriil afyare oo isagu ino farsamaynayay heesta astaanta calag hallo saabi jibriil waxaan u mahad celinayaa dadweynaha ka soo qayb galay programkan lagu soo dhaweynayo doktoraysa Fawzia Abikar Nur oo safar noogu timid wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka dadweynaha ayaan waxaan idinka mahadcelinayaa ka qayb galka aad ka soo qayb gasheen waqtigeena u soo horteen iyadoo waliba ay tahay maalin habeen axad oo bari isniin tahay oo shaqooyin la leeyahay waqtiga la joogo aad baan waxaan dadweynaha mahadcelinayaa bahda maartay TV-ga siyaad Somali TV oo mahadcelinaynaa Jibriil Afyare Mascade dadka ka qayb qaatoona aad baa idinku mahadcelinaya waxaan u soo noqonayaa Fawzia isbitaalkan kugu arkay jiray nin baa wuxuu yiri hebel dhigtaan ka dhunkanaya sabab dhigtiisa maqlay buu yiri Fawzia dhigteedii aan maqalay markii qof dhaawacmaba way taagan tahay markii qaraxa dhacaba way taagan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay laakiin hal maah baan ku daraa may Minnesota gacantaan dadka ku dhunkanaa markuu dadka naga taa waa yara qaniina adiga laakiin ku qaniini mayno waxaa jira gabar fiican baa tahay taa intaas aan kaga baxayaa hadda magaciisna waa i fiirinayaa niman yahow intaas markaan ka baxo xagga wadaninimada gabadha walaashay ama adeer aan u ahay waxaa leeyahay odayaal ayaan ka hadlayaa maanta sababta aan odayaal ka hadlayana takhtar baa tahay odayaashii waqtigii ingiliiska uu ku wareejiyay xukunka Soomaaliya markaas booliska ahaa military laga dhigay kuwa kale dhamaadeen kuwa kale halkaan ay ku baabayaan ilaa Maxamed Siyaad Barre dalka ay u shaqeynayeen hadda sokorti baa ku dhacday markaad xagga tagto meel takhtar afur odayaashan hadda fiiri xagga ku aruuri xagga ha ku dhidhintaan marka anigu caawiyada ku halqabsanaya waxaan leeyahay Fawzia hawo bablo wala mahuraan hawl karo la hubo waliba waa heegan way hanuunsan yihiin halaag iyo colaaduhu waagay ku habsadeen dalkeenna ee dadkeennuna kala hayaamay dowladnimadii naga hallowday hanaankan dib ugu soo ceshan lahayn bay hindiseheedii keeneen
haatan iyo dantiina waxaan isugu habar wacanay haraaga colaaduhu intay hadba meel ka hirayaan hurdo seexan mayno. Himilada iyadu waxay tahay midnimadoon u hiilino oo hareeraha aan qabaniyo ha noolaata mooye ruuxuna inaanu dib u hadhin. Foosi soo sama maalmaha aan dareemo rayraynta iyo farxadda iyo qalbiga iyo midhaha sidaa markay tilmaantu tahay weliba mid qura maahe. Waxaan idinku darayaa laba dhakhtar Fawziya oo ardaydayda ayaa kiin idinka soo horjeeda. Marka xushmadda aanu haysano iyo midhaha Ibraahim intii horuu ii oran jiray waxaan ahaa Ibraahim abikar weeye uu ii lahaa waxaan ahaa macalinkaygii baad ahayd oo halkee ahayd qof kaleoo qoyska ka mid a ayaa sidaa ah imuu oran jirin goonnu u qarsan jiray markii ay dhacday mucjisadii maaragtay masaa'ibtii dadka soomaalida ku hibsatay ee ka dhacday soobo oo kale ka dhacday. Waxaan rabaa marka inaan la heshiiyo nala wadaago iyaduna waxa weeye kolley waa noo xaqiijin doontaa oo maaragtay waa noo dul istaagi doontaa. Waxa weeye markii ay qaraxii dadkii ku dhacay oo dadkii ay maaragtay dabkii iyo wixii maaragtay ay ku hoobteen oo aada iyo aada iyo looga xumaaday waxaa jiray nin shaqada ku jiray oo Fawziya isla shaqaynahayeen oo arrin maaragtay aada looga cajiibo soo dhigay maaragtay Facebookiisa ama soo dhigay meelaha maaragtay warbaahinta isku horaysto. Arrintaas waxay ahayd wuxuu yiri ninkaasi uu ka faalooday oo maaragtay aad iyo aad garab u dul istaagay wuxuu yiri markii aan arrintii aada uga xumaanay dadka soomaalidana ay la wadaageen Minnesota iyo maaragtay Mareykanka iyo meel kasta dadku ha joogeen ay la wareegeen oo dadkii ay garanahayaan waxaan ugu dhacday buu yiri inaan waxaan bilownay aan adduunka meel kasta telefoon u dirsano oo aan ka maaragtay codsano sidii dadka soomaalida ah masiibada ku xabsatay loo garab istaagi lahaa baan maaragtay ku codsanay. Wuxuu yiri Turkiga oo kaleeto baa waxayna yidhaahdeen annagu waxaan idin soo diraynaa 4 diyaaradood oo daawo ay saaran tahay oo dadka lagu badbaadinayo markii ay soo noqonahayaanna waxa aada soo saartaan bay dhaheen dadka ugu garaabaysan oo maaragtay aan lagu daaweeyo wadamadaas maaragtay qalabka kaleeto. Wuxuu yiri marka waxaan ahayn 4 qof oo ay Fawziya ku jirto cisbitaaladan marka wuxuu yiri hadba mid tagaynay oo maaragtay mid kasta aan ka fiirinaynay dadka maaragtay ugu garaabaysan aan ka qaadaynay. Waxaan nimid buu yiri cisbitaal Shafi la yiraahdo waxaan ugu nimid buu yiri wiil da'diisa ku qiyaasay 13 ilaa 15 oo maaragtay madaxa ka dhaawacmay oo aad iyo aad maaragtay u dhiig baxaya waxaana la jooga buu yiri aabihiis oo da'abaa la jooga buu yiri bashakadan si fiican u sheegay ninka Soomaaliga soo bariga Fawziya waxaa laga yaabaa inaysan maaragtay aysan la soconin ama maaragtay ay ka warqabtoona xaqiijin doontahay. Wuxuu yiri waxaan damacnay in aan wiilkii marka aan qaadno oo dadkii Turkiga loo qaadahayay aan ku darno. Waxaa marka nagu dhacday buu yiri markii aan wiilkii aan fiirinay waxaan niri adeer adiguna raac wiilkana aan qaadno si aan u badbaadino. Afarteenni qof marka wuxuu yiri afar baan ahayn buu yiri Fawziya madax noo ahayd marka saddexdeenni waan maaragtay odayga Soomaaliga waxaa laga yaabaa marka inuusan weligiisba diyaarad raacin oo uusan dhoofin oo maaragtay hadii ay qadarkeeda leeyahay ayba haddaba arrintan mucjisada ah ku dhacday ugu horreyso. Odayga Soomaaliga marka wuxuu yiri warnigu wiilkan Ilaahay baa abuurtay haddii Ilaahay u qorana waa dhimanhaya haddii kalena waxa weeye waa badbaadahayay farahayga qaaduu yiri. Marka annagu waa isfiirinay buu yiri saddexdanadii nin laakiin waxaan go'aan ku gaarnay odayga iyo wiilkaba intaan qaflad ku qaadno inaan diyaarad ku tuurno si aan wiilka u badbaadino. Odaygiina waxa weeye waa naga diiday marka Fawziya waxaana tiri buu yiri ii kaadiya aniga adeer baryahayo oo maaragtay ka dhaadhicinahaya bal inuuna raace. Marka waa isku qabanay wiilkiina waxa weeye waa dhaawac oo maaragtay aad iyo aad buu maaragtay u xanuunsan yahay waxaan ka baqaynaa inuu maaragtay naf baxaba oo maaragtay aan ka gaarsiin weyno. Markaan arrintii isku celcelinay buu yiri Fawziya oo madaxnoo ahayd baa waxayna tiri buu yiri bal aniga wax yar iga baxa anaa adeer baryahayo oo maaragtay la hadlahaye. Wuxuu yiri banaankan u istaagnay wax yar waan sugnay haddana haddii annagoo wiilkii ka walwalaynaan haddana mar kale dib ugu soo noqonay buu yiri. Waxa aan ku soo noqonay buu yiri marka Fawziya oo intay jilbaha dhulka dhigatay odaygii aabihii Soomaaliga ahaa baryaysa oo leh adeerow na raac adiguna wiilkana nagu dar. Odayga marka wuxuu na yiri saddexdii naanin oo maaragtay damcada inaad muquunisaan oo aad xoogay ugu qasabtaan
ee idin ma raaceen gabadhaasan qaadi way sidaas awgeed ayaan idu ku raacayna sheekadaas waxaan u sheegayaa marka taas waxa weeye waa hoggaanka haboon oo maaragtay ee Soomaalidu ay dhabta u leedahay weeye wamaalin ciidu arradayn u leenahay irkeenniyo dhulkeennaba laga wadaacawe calankaaynu leennahay lala wadaacaweyo lagu caafimaade maasha allah turfasiya waxaan leeyahay kusoo dhow wax yar anigu dardaaran waxaan leeyahay aan wasiiryad aan honorable minister kula dardaarmi lahaa waxaa jirto arrin oo la yiraahdo knowledge transfer oo aan aad dowladda Soomaali inkastoo weli dowlad yar ay tahay oo dowlad iska qabsanaysa ay tahay waxaa jirto waxyaalo badan oo linka caawin karo oo aan laga faa'iideysan oo ah diasporadina ama Kenya dadka ka yimi ama Djibouti ama mainland Somalia or even northern Somalia there is tremendous amount of skills in healthcare across North America and even in Europe folks who are willing to give their time their resources their intelligentsia their intellectual capacity their core expertise in particular fields in medicine in healthcare management in public health in specific fields of medicine wa ina latimaadaan fursada sidii loo haanis kareen laha wa ina latimaadaan nidaam sidii arintaas looga faa'iideysan laha because illa hada cid ad oo dadkaas ay dadkii dalka ugu faa'iideeyaan wali aniga ima muuqato marka dardaaran hota taas ay iga tahay caawana wa fiicnaan leed waxaadna aad ka dhawaajisid haday jirto fursooyin noocaas oo kala waxaa kamid ah Dr. Fawzi Abraar oo qof saaxiibaan nahay qofka khayrka la markuu yimaado waxa lagu garanaya dadkii isu keena aniga iyo Fawzi almost 2 years marak but we're close friends in fact we're alumnus of the same university we're both at Boston University and we don't see each other quite often and it's great that you bring us together marka horta waxa lagu garanaya qofka fiican oo khayr kale markuu yimaado dadka fiican ayaa isu yimaado marka horta kulligeen aad baa maasantiin marka anigu ku hadlayo jaaliyada Soomaaliyeed jaaliyada NFD jaaliyada Kenya Somalia all of them dadka Minnesota horta ku soo dhawoow gacmo furan Dr. Fawzia soo dhawoow waa inaad soo laabatid mar kale adigoo waqti siinayo inaad ku focus gareysid 3-4 maan oo shirar lagu qabto oo laga wada hadlo sidii wax loogu qaban lahaa dadkii aan Fawzia waxa weeyaan waa expert in public health aan markaan arkay framework iyo waxay sameeyayna she has a lot of work to do laakiin waxa weeyaan ministerada waxay expert ku tahay loo dhiibay markaan habar kan imidnay meel waxaan ka shaqeyn jiray anoo medical officer Jalalaqsi meer buule la yiraahdo primary care band designers wixii oo dhan baabaaba ay wixii oo dhan bay dib u dhiseysa marka waxaan rabaa inaan Fawzi u sheego we are so proud of you we are here for you aan maanu ogeyn haddii ognahay institution badan baan la shaqeynaa ku geyn lahayn and it's never too late marka walaal I'm so proud anigu aan qof weyn imika laba sano ay haray am retiring I will be there to help you in an kula shaqeeyo on disno public health care and community caafimaadka hadaan la dhisin de wadanku ma dhismayo wadanka waxa weyn markay tagtidba markan tagay hebel aaway uu dhintay hebel aaway waxaan dilaya wax yar simple complication of chronic disease diabetes umadi way dhamaatay marka Fawzi is doing a good job I'm so proud in Minnesota kugu soo dhaweeyo anoo mar labaad codkiina iyo sharaftiina awgeed ayaa waxaan jecelahay inaan gudoosiyo wasiirada bila sharaftan ay mutaysatay ayadoo halgan iyo muxuu ahaa dadaal badan ku joogta dalkeena siiba muxuu ahaa dhinaca caafimaadka ee daryeelka umada Soomaaliyeed waan aqrinayaa halkan waa bila sharaf ee jaaliyada Soomaaliyeed reer Minnesota ay gudoonsiinayso da toorada waxa ku qoran honorable Fawzia Abi Karnoor for your dedication and commitment for Somalia xilqaanka iyo dadaalka dalkeena Soomaaliyeed aad u haysid ayaanu kugu doonsiinay bal sharaftan idinkuna soo dhaweeya soo dhaw wasiir
siyaasada guud waxyaalo badan waa wada maqleysin waqtiga een wadanka ee aad idin kaga ma sheekeynahay waxaan jeclahay xogaa shaqadeeda inaan ku dheereerado oo aan ma aragtay aan idin soo koobo ee dhanka caafimaadka waxyaalaha noo suurtoobay iyo waxaan hiigsaneen Fawziya khair Allah siiyo waxyaalo badan waa ogtahay way la socotaa wadanka wadan sidoo ku burburo aad u sahlan tahay laakiin soo ku dhismo ma sahlan aad u adag tahay waana run hadii aan social service ka kor loo qaadin iskuulada iyo caafimaadka employment iyo waxyaalo laga shaqeynin ee siyaasadaha weyn iyo security ga iyo wax walba lacag la geliyo waxa waxaan u maleynaa natiijadeeda mar walba ma ahaanaysa sida loo rajaynayo ama qarash loo geliyo annaga wasaaradda caafimaadka wasiir walba naga horeeyay waa ku shukrinayaa sababtoo ah man la yashkurunaas la yashkurullah wasiir walba talaabo ama laba uu qaaday meel uu soo gaarsiiyay wasaaradda laakiin saas ay tahay waa ka dheernahay meesha aan hiigsaneyno wasaaradda caafimaadka labadii kun iyo laba iyo tobankii ma qabin xitaa laba qol oo ay degto oo xafiis ahaan looga tago aniga markaas waxaan la shaqeynayay WHO Somalia office oo Nairobi jooga waa safar jiray shaqadeena waxay u badnaan jirtay inta badan Garoowe iyo Somaliland oo loo arkay xoogaa inay ka degan tahay ka xafiisyo badan tahay ee lagu wada kulmi karo hadda masha Allah wasaaradda caafimaadka federaalka Muqdisho oo wasaaradda ugu qurxoon dhismaha ugu qurxoon oo ay degto ee waxyaalihii noo suurtoobay markaan xafiiska tagay hadaan ka soo bilaabo horta waxaa kamid ah inaan restructure ku sameeynay ee qaabkii wasaaradda iyo shaqaalaha intooda badan dad badanaa waqti soo joogay marka waxay u baahneed labidi waaye in horta la bedelo waxyaalo badan structure-ki weli nooma dhamaanin ee reform badanaa weli ka socda ee waxa kale oo aan ka dhiganay ee goal in la meel mariyo sharciga shuruucda caafimaadka waxa baarlamaanka yaalo hadda akhriskiisa labaad la diyaarinayaa sitimaanka asbuuci hore aan soo safraayay sharciga mihnadlayaasha caafimaadka waxaan u maleynaa inaan qofkiina looga sheekeynaynin caafimaadka magaalada ee waddanka Soomaaliya primary health care-ka waxaan naga kaalmeeyay donors oo lacagaha noo soo mariya ee international NGOs ama UN agencies inta kale waxa faraha ku haya private sector oo unregulated ah oo mararka qaarkood aan jecleyn xitaa in shuruuc loo sameeyo sababa aad idin ka fahmi kartaan awgeed sharcigaas waxaan u aragnay waxa kaliya oo yaani lagu sixi kara stepka ugu horeeya inuu yahay in sharcigaas horta la meel mariyo sharcigaas wuxuu xadidayaa takhaatiirta waad maqleysaan waxa la iska furtay 203 jaamacada waxa la yiri faculty of medicine 203 qof aad dhigaysa curriculum kala ma yaqaano waxa soo baxda kumanaan sanadkiiba takhaatiir ah oo unregistered ahayn oo wax loo dhiga aanan ka seenin oo magaalada lagu soo daayo waxaa jira rug caafimaad oo la iska furayo hadda magaalada waxaa ku soo badatay xamlan aad ugu ogaa isbitaalka Somali Syrian Somali Sudanese Somali waxaas cid control shama jirto wax allaala waxay qabanayaan lama socon qaarkood nafay gooyeen waana bixeen qaarkood waxaa la qabtay iyagoo sii cararay waxaan ku qasabnay ilaa iyo sharciga intuu soo bixi doono yacni la ansixin doono inay isregister gareeyaan wasaaradda imaadaan waxaa badan farmashiye la iska furto oo ilmo yar ay gadaayaan ilmo yar daawada loo diray wax allaala waxay gadaayaan aanan ka seen daawada waddanka soo gasha haddii aan dhaho ka badan nus waa fake been ma sheegay one example waxa waaye multi drug resistance TB dad kaysi sameysatay magaalada xamar aad iyo aad u sii badanay meelo badan ay ka yimaadaan Hargeysa Centra jira sidoo kale Garoowe iyo xamar
wax kala kama dhalinin waa daawooyinka substandardka inay daawo tahay in kala xitaa ma naqaano. Hadda asbuucan soo bax safraay waxaan soo diyaarinay amar aan ku mamnuucayna daawada TB-da in magaalada laga gado ama la soo dejiyo, sababtoo daawada waa free TB-da ilaa iyo ku dhawaad 100 xarun oo Soomaaliya oo dhan ku wada taala jirto. Oo World Vision ayaa daawada bixiso, UNICEF, WHO, UNICEF ay u siisay principal recipient inay noqdaan. Daawooyinkaas in la mamnuuco waxay ahayd waajib, sababtoo ah waxyaalaha ugu badan oo keenaya inay cudurkii uu resistance sameysto waxaa ka mid ah daawadaas. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku xishoonayo inuu qabo TB in la ogaado farmashi uu ka doonto. Primary health care meelaha MCH-yada waxaan ku talinay in TB center integrated looga dhigo si uu qofka u soo arkin faquuq uu soo dareemo. Soomaalida aad iyo aad u dhib badan tahay mararka qaarkood, waa TB-shada qabtay leeyihiin. TB-shada waxyaalaha ugu sahlan oo la daaweyn karo. Marka waxaa aan talo ku gaarnay in TB-da lagu daro MCH-ka sida malaria, HIV, AIDS counseling loogu sameeyo ama test loogu sameeyo. Daawooyinkii haddaan u soo noqdo, waxa waaye daawooyinka waddanka yimaada meelaha ugu badan ay ka imaadaan waa China, India, Pakistan. Wax soo galaayo iyo cid keenta mararka qaarkood suuqa xataa daday u xiran tahay ma ogola dad kale inay daawada keenaan. Sharcigan mihnadlayaasha caafimaadka waxa waa sharciga xadidi doona daawooyinka waddanka soo galaayo standard inay yihiin, kontroolkooda ama dekata ahaato ama ha ahaato airport in la dhigo waraaqo shuruudo ay soo buuxiyaan. Intaas hadaysan wadanin aanan daawada la soo gelin karin. Ardada la soo saaraayo maxay barteen curriculum-kooda? Registration loo sameeyo, licensing loo sameeyo. At least magaalada sharciga ma aha sharci perfect ah, laakiin waa sharci dhiig joojin. Waxaan ku magacaabnay wasaaradda dhiig joojin sababtoo ah magaaladii annaga waxna kala qabta hadaysan jirin waxa waaye waxba ma hagaagayaan. Tan kale oo labada goolka labaad oo aan arrimaha bulshada aan ansixinay guddi hoosaadyada wasiirada arrimaha bulshada ka shaqeeya waxay ahayd isbitaaladii dowladda guud danta guud in lala soo wareego. Waa waajib naga saaran in qofka Soomaaliga uu hela health care free. Ma sahlana isbitaalada in lala soo wareego, laakiin waa tallaabo geesinimo ah oo wasaaradda ay go'aansatay. Ugu yaraan hadda ilaa iyo 19-ka 3 bilood oo ugu horeysa, ugu yaraan 2 isbitaal inaan la soo wareegin. Isbitaaladii gobollada 18-kii gobol regional hospital oo dhan waxay hoos imaadaan federal government, ministry of federal government. Magaalada Muqdisho waxaan go'aansanay 2 isbitaal oo Banaadir ku jira inaan Banaadir iyo Martiin inaan soo celinno oo gacanta dowladda si ful aan ugu soo wareejino. Dowladda China waxay noo ballan qaaday inay dhisi doonto isbitaalka Banaadir, dayactiri doonto meeshii Bruno Stadio Koni lagu ciyaari jiray iyo tiyaatarka. Marka Banaadir waa noo meelay saarantahay, Martiinina waxaa diyaariyey oo hagaajiya dowladda Talyaaniga qalab fiicanna dhigay. Marka waxaan ku rajo weynahay mar dhow inaan isbitaalada la wareegno. Waxaan diyaarinay maadaama dalka hay-adaha iyo donoriskana kaalmeeya. Markaan cabashadeena ay badatay waxay dhahaan idinka maxaa ka hadlaysan, hooyada iyo dhallaankiyaa dhimanaya, marka maxaa kaloo la idinka kaalmeyn karaa? Ilaa iyo 12-kii daatada lahaaya waxay ahayd 100-kii 1 haween inay dhimato 1044. Hadda waxay maraysaa 700-300 100-kii 1 haween. Marka xoogaa waxaad u maleysaa inay improvement uu jiro. Waxaan ku talo weynahay in primary health care-ka kor loo qaado oo hooyadii markii ay antenatal iyo prenatal loo sameeyo, ilmihii meesha lagu tallaalo TB iyo malaria iyo HIV testing loo sameeyo.
primary care hadii la xoojiyo waxa laga hortigi karaa dhibaatooyin badan oo iman laha. Primary health care waa free, mararka qaar kood waxay u baahan tahay wacyigelin saaida sida cudurka dabaysha oo kale oo ay Soomaaliya ku guuleysatay in ilaa iyo hadda aanan case laga helin. Meesha Afghanistan iyo Nigeria iyo Pakistan oo dawlado naga waaweyn ay wali aysan ku guuleysan inta anaga gaarna. Saasoo tahay waxyaalo badan waa noo dhiman yihiin oo jidka waa dheer yahay. Waxaan soo saxiixay intaan aniga jooga wasaaradda laba heshiis oo isgarad ah iyo SSF Memorandum of Understanding isafgarad ah dawladda Qatar iyo dawladda Suudaan. Kuwa kalena waxaan rajaynayaa intuu sanadka dhammaanin inaan insha Allah tacaala soo saxiixno. Waxay naga kaalmayn doonaan primary health care-ka emergency-ga oo hadda ka sheekeynaya Jamaal fal aad u naxdin lahaa oo ku tusaysa awooddeenna meeshay gaarsiisan tahay man qarax dimension-kaasle markuu dhaca oo tragedy-dii ugu weyneyd Soomaali ay ahayd inay naga kaalmayaan capacity building oo ay noo tababaraan. Waxyaalahan anigu ku doodaa waxay tahay markaan dibadaha tago annaga taqaatiirteena juniorska waa very smart. Soomaalida Ilaahay wuxuu siiyay resilience aan aadi ahayn. Si fiican wax u bartaan haddii ay helaan waxbarasho oo genuine ah. Marka waxaan dhahaa qalabkana meelaha aan anaga tagna Khadar iyo kaleeto iyo Turkiyo kale waxa laga yaabaa qalabka iyaga 5 sano isticmaaleen anaga inuu nahayn karo waqti badan. Marka waa ka soo codsanay inay na siiyaan qalab. Marka waxaan dhahaa anaga yaan lacagna la siinin hadii daawadi aan helno qalabki aad nasiisan taqaatiirtina aad noo bartaan wax uma baahnin wax kale mana bari karno dad. Marka ballan qaatiyo badan waana loo sameeyay waana rajaynaynaa insha Allah taala inti karaankeen inaan follow up ku sameeyno wixii ka soo baxana aan ku dhaqanno. Doktorka wuxuu yiri taqaatiir iyo waxa jira san soo shaqayn lahayn inta aan hadda New York jooga waxaa ila soo xiriiray group nurse ah oo ka badan ilaa iyo 200 Soomaali ah oo Ohio jooga oo yiri waxaan rabnaa anaga wadanka inaan imaadno aan ka shaqeyno waqti fasaxiyadooda ama soo qaataan waqti oo yaani leave or without payment is something like that oo diyaar runtii waxa ay wax aad iyo aad loogu farxo Suudaan. Waxaan ku heshiinay inaan is aragno ama iyaga group mar ay yimaadaan ama aniga aan mar soo safro hadii Alle idmo. Marka Minnesota uga oga inaan imaanay anoo intaas sheegina ma bixi laheen idin warsanin oo idin dhiin taqaatiir yaa jooga yaa lala soo xiriiri karaa sababta waa muhiim waddanka xagga waa la joogaa laakiin waxaan u maleynayaa waxyaalo badan idinka idinku xiran yihiin. Waxay u baahan yihiin capacity building weyn iyo dad badan oo ku soo shaqeeya xaalado aan iyagoo takhasus lahayn waxay qabanayaan aanan qualification uneen laakiin by doing ayay waxyaalo badan u sameynayaan. Ani waxaan arkay 2012 wiil aan soo danjir ahayn oo suuxiye ku shaqeynaya assessment aan u socdo WHO yarkii waa wareystay waligay wuxuu yiri iskool caafimaad ma istaagin ilaa 4 sano oo wuxuu suuxinayaa isbitaal Madiina dad oo sala operatory ku jira ajib waa. Marka kuwaas oo kala banaanka lagu madayn karo kuwaas oo kala in wax la baro waa oo at least la hela rehabilitation si loogu sameeyo in la isku fikrad darsado oo la isu yimaado oo la tashto waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Dawladda Soomaaliya budgetkeeda caafimaadka wasaaradda caafimaadka anaga markii dawladdeena ay tagtay waxay ahayd 700,000 budget kaha 0.something. Dawladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay qarash budgetka in laga dhigo at least 3 billion la kiciyo waxa la gaarsiiyay 4,323,000. Waxa aad ugu shaqeeyay civil society-ga, baarlamaanka, guddiga arrimaha bulshada, wasaaradda,
golaha wasiirada kulli waa la isugu tagay laakiin waa goojo dhibic bad lagu sii shubay intaas laakiin waxay ku tusaysaa xitaa aan ku faanaa markaan u tago qolyaha macaawinadana siiyo dawladdi there is a political will commitment inay rabto dawladdi lacagta inay saaidiso intii tabarteed ah taas naftirkeeda waa guul sababta oo qolyaha naga kaalmeeya global fund oo malaria tb hiv aids iyo gavi oo la global alliance vaccine shuruudahooda waxaa ka mid ah mar walba iska ma ka kaalmeynaa waxaa la raa coverage-ka inaad gaarsiisa to some point haddii coverage-ku aad u gaari waayo waxaa lagu leeyahay waxaad ku daraysaa contribution waddan kasta waa in kaalmada uu ku daraa lacagta million iska la siinaa waxaa la yidhi waa 250,000 soomaaliya lacagta laga raba contribution 2018 yaa idinka bixinaa marka UNICEF aan naga bixin jirto oo loo barya tegi jiray mar walba safarkii labaad waxaan ku iri may ana iska bixinaayo waxaan weydinayaa Dahabshiil iyo Hormuud iyo nimanka maalqabeen oo magaalada jooga sababtoo ah community involvement haduu jirin dadkii wax loo sameynayo haddaysa iyaga ka bilaabanin maalin walba dadaa baryay laakiin baryada ma dhamaanayso waana lagu nacayaa marka waa muhiim xitaa qofku wuxuu ku kaalmeynayaa marka adiga hore isu wadid oo aad leedahay war ani intaanan haystay intaan hal igu daro laakiin 20 sano marka kaalmadiina aad iyo aad ay muhiim u tahay skills transfer knowledge transfer waxa rabtid ku magacaaw qalab waa keeni karnaa maskaxdi hadii ay imaado waxaan u maleeynaa uma baahna lacag inaan hore u kacno aan dhisno systemka caafimaadka hadii aan leedmo laakiin waa wax kuwa gudaha kaliya lagu halleyn karin dibadda iyo gudaha iyo dowlad ahaan in la isugu tago ay aad muhiim u tahay hadii aan leedmo marka waa idinka mahad celinaya mar walba soo dhaweyntii fiicneed ma aqaan degdeg san ugu iman karo laakiin hadda idinka iman kartaan waa ka fiicnaan leed idinkaan cazumaad idin fidinaya intii markaas iman karto markaas aan wada tashano aniga qorshe at least aan idin diyaariyo aan diyaariyo meelaha aad naga kaalmeyn kartiin oo aan u baahanahay kaalmadiina waxay aad u sii weynaanaysaa waliba isbitaalada markaan la wareegno sababtoo ah dadka jooga waxay u baahan yihiin wax la baro in wax la baro capacity-gooda kor loo qaado motivation loo sameeyo ma aha motivation-ka lacag mar walba lacag weligeed lagama dhargaayo laakiin qofka marka wax la baro la amaano la siiyo shahaadooyin hor u socdaa wax yar laga yaabaa in lagu sixi karo waxyaalo badan marka waa aad iyo aad u mahadsan tihiin mahadsantahay Jibriil aad iyo aad u mahadsan tihiin waa idin la soo xiriir doonaa Ohio waa la soo ballamay idinka waa idin la ballamaya intaanan bixin waa ka xumahay waqtiga inaanan soo sheegin sababtoo ah markii hore waxa la isla madaxweynaha inuu soo baxay madaxweynaha markii ugu dambeeyay baaqda marka anigoo aanan agenda ogeyn ma rabin inaan engagement galo aan dhaho waa soo baxaya laakiin waa ku faraxsanahay at least inaan saddex bari idin la joogo intiina badan aan idin barto inaad san ii soo dhaweysaan aad ii farax gelisay marka waa soo koobaya hadalka Ilaahay ajir ha idinka siiyo barasho wanaagsan aad u mahadsantiin guul ayaa idin rajeeyay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh